in maxaan ku dhahdaa loo sheegay umaan sheegi karaan xaqna uma lahayn inay u sheegaan guddiga diiwaangelinta cid wax u sheegi kartaa ma jirto cid wax u sheegi kartaa ma jirto in loo sheegay inay intaa soo daayaan inay matalan soo daayaan shan soo daayaan taasoo waxyaabaha ku halaagsamayna weeyaan ayay ka mid tahay ku marka dadka qaar baa aaminsan iska daa tirada soo gudbaysa ee kuwa soo gudbaya laftooda in loo sheegay guddiga diiwaangelinta aniguna waxaan ku doodaa guddiga diiwaangelinta madaxtooyadu uma sheegi karto umana yeedhi karto tirada la soo daynayo iyo kuway noqonayaan shaqana kuma laha war madaxweynuhu saddex koofiyadood buu leeyahay markuu magacaabayo arrimahan oo kale koofiyadda qaranku xidhan yahay koofiyadda xukuumaddana ma xidhna koofiyadda xisbina ma xidhna waa lagu sharfay inuu magacaabo isaguna waa inuu intaa gartaa ee aan u fahmin inuu raggan xukumo hadduu u fahmo dee markaa waxay u baahan tahay dowladnimada inaynu fahansiino dadka maamulka hay-adda maanta godkiisii way biyo ugu galeen kulmiye in yar baanay nagaga hadhay laakiin mid umaa ka codsanaya maalinta kulmiye laga kaxeeya meesha ilaah baan idinku dhaariyey qabyaaladda halka aan ku joojinno anagu annaga dhinacna waxaa la kala saarayaa reernimada iyo siyaasadda ama abtirsiinta iyo siyaasadda annaga dhinacna odayaasha dhaqanka waxaa loo baahan yahay inay siyaasadda bannaanka ka joogaan hadda macno hadalkaasi macno koobanna uu leeyahay macno ballaadhanna uu leeyahay oo madaxweynaha oo kale uu matalan loo taag waayo ila madaxweynuhu waa cifriid aad u dhiibtay awooddii maaliyadeed iyo awooddii ciidana waddanku lahaa hadduu cifriid noqdo uu dictator noqdo awoodda keliya loo hayaa waa odayaasha dhaqanka weeyaan ay naga celinaysa marka odayaasha dhaqanka anigu ma qabo mar walba inay ka baxaanba khadka inay ka wada baxaan ma ogeliyo waxaa leeyahay halkaas soo taagnaada fikirkaygu waa fikir ballaadho weeyaan yaanay ama fikirka deljir yaanay u fahmin fikir gaaban oo leena odayaashu mar walba khadka ka baxaan ma aha sidaa haddii hoggaanku qalloocdo oo laysku dawaqo oo la murmo oo waxba socon waayaan ama uu cifriid noqdo maxaan ku dhahaa qofka waddanka loo dhiibay cidda badbaadinaysa waddanku waa odayaasha dhaqanka weeyaan nabaday daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijka xogside oo toddobaadkiiba hal maraad ka daawataan telefishinka c b a barnaamijka xogside waxaa marti igu ah hogaamiyaha urur siyaasadeedka deljir profeser cabdi cali jaamacoon ka wareysan doono arrimahaasaasi oo ku saabsan arrimaha ururada iyo sidoo kale siyaasadda guud ee dalka iyo shirbeeleed ka qabsoomay magaalada burco profeser ku soo dhow telefishinka c b a bismillahi raxmaan raxiim runtii madax taabashadaas de waxay ahayd baan filayaa hawshii iminka aynu kasoo farxalanay waxaana ahayd runtii hawl ka bilaabantay boorama ilaa kusoo dhammaatay sool kusoo dhammaatay marka waxaan filayaa guud ahaan si bilaa turxaana ayay noogu dhacday oo nabadgelye ah waxaanan u arkayay inuu ahaa mashruuc runtii de guulaystay marka la eego itaalkiisa iyo maxaan ku dhahdaa inta awooddaynu tahay hogaamiye cabdi cali jaamac markii ururka deljir uu marayay qaybo ka mid ah gobollada bariga somalilan adiga laguma arkin dad badan waxay isweydiinayeen profeseerku halkuu ka dhacay bal dadka haddaad u caddayso bal siday wax jireen markii gobollada bariga umaan raacin ururka maan raacin maxaa yeelay waxay igu dhacay xanuunkii xanuunkan xumadda ayaa igu dhacay marka laakiin runtii waan dee maxaan ku dhahdaa intan kaloo dhan ya intan kaloo dhan ma garanaysaa waan kala hawlgalay gaar ahaan saddexdan gobol aan saddexda gobol baanu kasoo jeedo hargeysa iyo burco iyo berbera oo dadku abtirsiinteyda xagga magaalooyinka ma yaqaanaane marka hore reer geysa ayay dad qaar yaqaaneen qaar waxay yaqaanaan reer burco kasii ahay laakiin qaar badan waxaan ogeyn in reer berbera kasii ahay reer berbera ayaad kasii tahdaad tahayd halkaasmarka maxaad uga jeedaa reer berbera reer berbera waxaan uga jeedaa halkaas haddaad tahay reer berbera ayaad kasii tahay
إذا كسي هاي مشرتي هل كسي أو يدي كسي وشيء دبنا وشيء ده أنا ما أبترسين بقى هذا يلفتيه وأبترسين بقى لو يكوي يلفتيه لفتيه بقى بربرة هذا تهدي كسي تاعي صاحي لي كسي تهدي تاعي ما لا كسي هاي مشرتو وهل كسي كسي وشيء ده أو يدي سيقول هذا البروفيسور هذا شاب الحالة دي حنون كسامري حنون كحمد هذا لغو مجابيه بل سيدبو كواسي باي بل نقول بلش هذا وصو بندقين حنون كين حمد حنون كحمد والله حنون تيدي هرتا عاني قابي قول عاي مركا وحنون رنتي آدو لبضان وده كان مكو باهي الدولة دينا رنتي وان لايا بنهاي سيدا غير مسؤولي بداها عانا إلا حدا درين كودا أموتشين واحد مودا دات كينا يولي درينك لو داقين وحتر كيسكده وحتر دي أود بما هيان أود عاف ماذا يماشكو هيان ببتشرتو ومشاقه ده كتاين دختر كيوين أول أوغي يا سيستم عاف ماذا كتوابي كرايا وحن ماشي مبيا لابد السيستم ماشي لساني مبتشري بوقتي السيستم كده واحد لقلين وحون لقلب حيو سيستم وحون لقلب حيو وحبل قلين تود قرني زي تال درديسة مركات تال قبل فيلم بي وحلا يا بنا لكن درين كود بين عادن ما حتى ما هكيم مسؤول ما حتى درين بين عادن ما حتى لقى ما حيو يا وهديد بين عادن ما دوحيت هاي قرنيا مركان وحن وحن سيم لا مسؤول ما مسؤولية ده مركان لقى ما ده تري كي بين عادن بحتى كي جوري ما نسري كون أنت بدن وسارة دو حين أركين إن كل ما شوكتا يكي يلا نسي حالات دان حمدا بل إذا رمها سي سيدبو هذه كل ما غضاه أنا وحلا يا بنا وحاسك صوب بيعي هذه دبليو إتش ولا ساري يحنون كانوا بلعبي وحاسك صوب بيعي حليه دي سكولو بهاين دبليو إتش وإيجر هريسي مركز دبليو إتش وسال الله ساري دولة إريدي أيو حنون كبلعبي هذا بيا لو سوداي ودكا دبنا ودكا كيبي سودا بيو نقدي بيا سفافي كرعاد هدي دبت هاي دين كرعاد فافيسي بالكن هدي دبت هاي كرعاد فافيسي وايو ان الى هدا يمكن عيد شي كرتا حنون كان وحا فافينيا يسود كو فافاي لا يمكن ما جيرتو دخاتيرتو waxay noogu dhaweeyeen حنون dhigay la yiraahdo ay ku dhidhaweeyay ilaahay kaas uu eegayay ama waa kaas ay qaar kood ii leeyihiin ya dhiga fifa xumad la yiraahdo magaraysa dhiga fifa laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan ilaa imika xanuunkani wuxuu yahay iyo waxa faafinaya lama garanayo WHO waa hay'adda kaliya shay kar lahayd hay'adina waa la eriyay WHO wax sahlan bay ku tahay ida معناه وحين دي وهاد يو أنا وين؟ حنو كان هادي وسيجرو سامين نوعي يكوي لانكرا نلوش بلش ذا إهاتن أو قربضن أو قلافتين نلوش ذا قربضن أو ولي رق ديسي أي لسي دال رعية. ولي بروح خطركو يا وحين؟ وحوير يا حجة يا دليرتا أيو لين يا ولي بق دتك وين هادو لين يو دتك يريربك لين يو ده إنك سب qof kasta binaad iyo tahay in laga warwaro hadana deer dhalinyaradu wadanka waa xoog iyo shaqeynay geesta kala hadayno eegno dad badan waxay aaminsan yihiin in ururada siyaasadda ee hadda madax taabashada soo dhameystay la kala reebiyo oo shan ila lix kamida ay dadka qaar carabka ku dhufanayaan ee hoggaamiye ka urdal jirahan idinku sidee baad u aragtaan horta waxaan u xawayaan waa maradona kale weeyaan maradona marka la ordo de waxa weeye wad garanaysaa de wal istaba ilaa kuugu horeeyay ilaa kuugu dambeeyay ilaa kuugu dhexe waa maradona kale weeyaan si qofka aan fahansanayn sheekadan kale si uu fahmo ya marka in sheekadan leeyahay afar urba la soo saaray shan urba la soo saaray lix urba la soo saaray qarku daay magacyadooda ku sheegayaan ba waxa soo eedab daro ninkii raax waan faalinaya waa oreed ilaa waan faalinaya wixiisa faal ku saleeya kaas waa sax ya
لكن هاد كل با أفرت تعيش هاي صهر مري سقف البا أفرت تعيش عليه سقف قرا ولا هذا أفرت هسا قول السنة يبقى رأسا واحد وحيه ليس هون قف كان واحد شيء جيا اسمع ديسا أي وحيه ليس وحنا كهل كرون هاي ده وحس هذا ليه أما وريال أما تي فيو وحنا ده بارا ولو كل سوي هاي أي أورا كرد كواسا وعلى ده أورا كرا لكن شيء كذا كل ميدات كده يعني يا أنت هذا الصوت هذا يا أنت هذا النوع الهذي هذا الشرع معها إيه بقى الدعوة كورن بروس ده وين يعكر تها إيه قارنة دعان قارنة قلسان لكن قف أورن كريم تشيلو نمبر كاسا نمبر ثوبان بين غكرة ثوبان بيحكي كرشورة كسوقات صارهان سيدي فهمت مراد كيكا هذه طبعاً الربوحيان شروطها قد يدي وقلين تحقوا مالها إن اتهادو طبعاً كأرور شروطها بوحيي أفر كبيدار قادانينا وخلط محكمة هذه التقاعنا محان كل هذا وكسو علي كرا موران كرا وإن إلى هذا أفر تاسا شروطه بوحيي لحدا سنوي إنتي طبعاً كي كلنا ويبوحي واهي وأنا سائل هذا أفرت هذا شو بدي بحيه طبعاً كي كلامه ويبحيه لكن ما تشرتوا شيكا لورنا يو نمبر خاصين غنى ساعة قف شيء شيء كلام ما تشر حتى أيه قد يجي ديو قالوا تي لاي باران ما سي أوران كران لكن أنا واحد سوق كم مغليني سوق كمان مغليني ده أنا واحد قار كم إذا قار رجح وقالة رجح وقالة أيه واحد شيء جيا إن ما حتو يدو أيارمها في الإنجليزي marka rutu waxa la gudiga diiwaangelinta waa la aabinay waana dhaarisayna oo tii hortiina lagu dhaariyay faraha ka qaada dadkaasi marka maxay ahaayeen professor hadeen bulshada weftiin yaani waa arin iska macruuf oo dhaxdayada aan wada ognahayba qoladankeega gudoomiyasha ama hoggaamiyasha aan ognahay oo ah in maxaan ku dhahdaa loo sheegay umna sheegi karaan xaqna uma lahayn inay u sheegan gudiga diiwaangelinta cid wuxuu sheegi kartaa ma jirto cid wuxuu sheegi kartaa ma jirto in loo sheegay inay intaas soo daayaan إني مثل سودايان شن سودايان ولبا واحد نغنى يسح شرع إذا هذا كسي فالحني إن شن تكوي هي الله شيءنا يدو سوى من سبحان الله تعصيه تعصوا حبا هنكو هلا يكسمي نويا أي كم تيجو مركا تذكر قرب عميسين سكدة ترى ذا ترى سكدة ترى ذا سو جد بيزا أكو سو جد بيلفتو ذا إن الله شيءي جد جدي وقليت أنا وانا واحد كده ولا gudiga diiwaangelinta madaxtooyada uma sheegi karto uma na yeeri karto tirada la soo deynayo iyo kuwa ay noqonayaan shaqana kuma laha qaar ba koonaysa ku madaxweynuhu magacaabay miyaan xukumin war madaxweynuhu saddex koofiyadood buu leeyahay markuu magacaabayo arrimahan oo kale koofiyada qaranku xiray koofiyada qaranku xirayahay koofiyada xukuumadana ma xidna koofiyada xisbina ma xidna waa lagu sharfay inuu magacaabo isaguna waa inuu intaa gartaa ee aan u fahmin inuu raggan xukumo haduu u fahmo de markaa waxay u baahan tahay dawladnimada inaynu fahansiino dadka maamulka hay'adda ururada hadda ee carabka lagu badinayo hadiiba ay dhacdo sida hadda la sheegayo dal jirahan maxay idin kameeliyan wallahi anaga waxna qosay kaliya maaha anaga wax macna ma noo sameeyaysa ba jirto hadii aanu soo baxniyo hadaanu hadno waa arin jiritaankeena iyo nolosheena siyaasadda iyo deganaansheena mustaqbalka iyo dadnimadeena iyo cadaaladeena iyo maxaan ku lahaa inaynu madaxdeena la xisaabtano yaa arin inoo wada taalo waa arintaas hadda arintaas sameeyaan oo u suura gasho inay maxaan ku lahaa tiraday doonayaan ilaahay soo daaya oo waliba kuwa ha noqdaan taas markaa waa mid subxaan la weeyaan laakiin waxaan u maleynayaa inay insha Allahu ta'ala raga aynu aaminay ee la dhaariyay u maleey maayo rag waaweyna way ku jiraan oo aanu ugu waaqaano oo qaarkood ehludi yihiin u maleey maayo inay madaxweyne iyo kulmiye iyo cid toona inay aakhiradooda dhaafsanayaan u maleey maayo en hoggaamiye professor Cabdi Cali Jaamac hadii ay dhacdo in ururka daljir uu ku soo baxo shuruudaha ay uga baahan yihiin ururada siyaasadda Soomaaliland
وصدح لبا تنك لقب تبا دورة شدة مدح توي ده ما إسلام ده هاي وقت جا سو كف لين يهاي أركا جدلشر ما دام وصدح ده حسب إيه كلا يا حدا الله ترتم إنسان أي كمديهين ضد قاله هرو هيستي ضد كودي أي كسي شقيان قبلا ده كلا دوان يدلكا سدوا كلا نا أودا كلا يسيا صدا كلا با دين عيدا كلا كتير سن ما إسلام ده وقت جا سو كف لين والله وحويان لا وحويان دتك والله بقيب دتك والله بقيبود ورد والله بقيبود وقيبنا وحامسين إنه مقرن ساعة كفلي وقته قرنا إنه كفلي مركا أنا أقول مركز توم وقت الإرادة هلاه ورجعنا لهين أنا دل شرحان ساسنا مسنا هانو ده بقص بقالة يا أباب اللي يوحوا البا وقت ما دوه اللهين oo dad wax la tartamaysaa saad sheegtay oo roo soo jiray deel 10 sano soo jiray baad ay la tartamaysaa Cabdi Cali Jaamac sidee baad u aragtaa shir dhaqameedkii mid ka mid ah beelaha Soomaaliland ay ku qabsadeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer bismillaah raxmaan raxiim runtii shirkaas Burco waxaan ognahay xaqiiqada dabarkeena iska dhigtirayeen waa maxaan ku raadaa dadkii base ka u ahaa xisbiga xisbiyada mucaaradka dadkii base ka u ahaa taageersana ee mowqifka mowqifka mucaaradka taageersana bay ayaa abaabulay inkastoo markii dambe ay ka qayb galeen odayaal badan oo deegaanno badan ka soo kala jeeda ay ka qayb galeen runtii anigu horta sidayadaba anigu dal jirhaan de wanaagna ahna dhaqanka iyo siyaasadda halka la saaro laakiin runtii de dhaqanka siyaasadda weli lama kala saarin samowgid dawladdu weli waxay ku hoggaamisaa wadanka qabyaalad weyn ognahay arrinta ogdeen wadanka qabyaalad lagu hoggaamiyo shaqooyinka wasaaradaha qabyaalad lagu qaybsada agaasimada waxyada qabyaalad lagu meel aynaan weligaan gaarin baynu gaadhin in agaasimada waxyada wasaaradaha lagu qaybsado anigu yiraahday nimadu waxaan ku doonaa inuu markan joog jirin waxa samay jirin bisay wallahi waxaan ku joognaa aqalka iyo balaaya nagu aqalka aad ku xiran tahay oo aqalka dabadna shaqadaada ayay waxa ku xiran tahay dawladdu iyo magaraysa arrimaha inkaas marka runtii dawadama wadanka lagu hoggaamiyo wali qabyaalad dii mucaaradkiina dii qabyaaladu buu xiskii gali karaya anisa ila tahay laakiin waa bay dadaaleen baan ku leeyahay anuu qoladan burca ku shirtay doorkan odayaash waxay ku dadaaleen arrin aan weligay ka dagaalami jiray ayay doorkan iga badbaadiyeen arrintaasi waxa weeyaan wax la yiraahdo inaga iyo iyaga they and us weligay waxaan u sheegi jiray qolinka mucaaradka waa arrin naga ilaaliya inaga iyo iyaga they and us aad bay ugu mahadsan yihiin inay maanta ku casuubeen dadkii deegaanada kala oodhan oo almost deegaan waliba deegaanada Soomaaliland deegaano badan meesha ka hadleen oo ay waliba taageereen shirka wixii ka soo baxay runtii markaa maanta hayaan dariiqii saxda ahaa kulmiye hatashado dadku way hayaan markaa waa la hayaa imika laakiin haddii halkii hore ka garaaci lahaayeen kulmiye wuxuu heli lahaa isaguna ciidan dhagala oo qabyaalad ku difaaca maanta godkiisii way biyo ugu galeen kulbiye in yar baana inaga hadhay waa inta codkeena midaynayna weeyaan uma baahna in la dagaalano waa naga tagabanadha ayaa ku filan imika maalin dhow hadday dariiqa ku wadaan siyaasiga ah laakiin miduma ka codsanaya maalinta kulmiye laga kaxeeyay meesha ilaahay baan ku dhaariyey qabyaalada halkaan ku joojino haddii kale waxaa tihiin un cadow kaloo soo socda sun kaloo soo socotun baa tihiin ninkale suntayda maalintayda anaa sun noqdo adeer markaa muuse iska joogo weliga haysto wadanka wallaahi hadday sidaa tahay inaynaan gebigeen odhan khayr lahayn waxaana istaayilku yahay markaa in muuse la taageero weliga haysta meesha weligaa haysto muuse wallaahi billaahi haddaa sidaa tihiin
maanta laga bilaabay isaga taageeray hadii laakiin aad ka wiswiisantihiin oo wiswiisidin ka haya ninkaasi ilaahay sharfay siduu sharafta isaga qaaday siduu si duleeyey oo weli wuxuu isku duleeyayna adduun tahay adduun acuudu billaahi min ashaydaan rajiim ya hadda markaa isku meel baynu u soconaa laakiin ilaahay baan ku dhaariyay ma waxaanoo kala soo wadaan su-aashaha laga jawaabo maba rabna inuu istaalino markaa dadkana waa inay noqonraa inaanay dad hayn markaa ee xayawaan yihiin oo bini aadanimada ka hooseeyaan oo bini aadan waxaana aanu hayn waxaani waa bahalo markaa waxaynu ku noolay kayn bahalo ka buuxaan markaa aynu iskaga kala tagna meesha markaa waddankan cid ilaahay ha u soo diro markaas yaanay ahayn in taladaasi ay iskaga yimaadaan dadka aqoon-yahanada iyo dadka waxgaradka sidii aafadan qabyaaladda dadka iyo dalkanba looga saaray sawniyan ku leh aqoon-yahanka in badan baa la hadlay weliba aqoon-yahanka ha mucaaradka day aan as baan ugu taag waay maanta igu dhowyihin oo dariiqa hayaa waa day aan as ka daaya dadka innaga iyo iyaga ka daaya nina ninkama xoog weyne innaga iyo iyaga ka daaya maanta igu dhowyihin waan la hadlayaa maantane waxaan leeyahay waar dariiqa odayaashu keeneen aqoon-yahankiino waxa idi dhaama odayaashiina idi dhaamee aqoon-yahanka mucaaradka taageera sheegaya wallaahi odayaashiina idi dhaama odayaashii la xoojiya hawsha ay bilaabeenee maanta ay dadkii mid ka dhigayaan taasaa lagu qaban karaa kulmiye wallaahi inaan wax tab kale lagu qaban karaa aanay jirin Professor Cabdicali Jaamac dhowaan waxaad bartaada Facebook ku qortay dhacdo kugu haleeshay duleedka Hargeysa bal dhacdadaas maxay ahayd haddii aynu dadka bal u iftiimino wallaahi taas wax weyn ma ahayn sheeg Facebook ba ahayde oo waxa weeyaan dama jecliyan TV-ga taa ka sheego Facebook waxyaa qaarna Facebook-an ku qoraa waxyaa qaarna TV-gan ka sheega markaa TV-gu waan telegarin ilaa imika dhacdadaasi maxay ahayd haddaan inuun bal bulshada u iftiimino maadaama oo tahay hogaamiye ka mid a urur siyaasadeeda Soomaaliland sheegtay in lagu soo weeraray weerarkaasina uu yahay mid lagu soo qaaday hantidaada iyo naftaadaba bahalkan la yidhaahdo Facebooka what's on your mind buu ka odhanayaa mogti markaa mar kasta wax maskaxdaada ku jiru doonaya markaa waad iskaga qoraysaa wax mogti markaa waxaad sheeke yaroo igu dhacday maalmihii magaraysaa la kordhiyey guurtidu kordhisay madaxweynaha ayay ahayd maalmahaas ahayd dabeedna anigu warka weyn laawe sheekada madaxtaabashadii baa markiiba la galay markaa sheekada facebook ba kubaan qorin madaxtaabashadii baa markiiba galay dabeedna mar aan waxaan markana xanuunsanayo kolba waa laga jaraya xumadda waad kiniin isticmaasho markaa 4 saacba marba laga jaraya markaa soo kale facebook waxaan ku soo qorayay markaa axmed uu iga goodo markaa deedna waan xasuustuun mogti inaan sheekadii aanan cidba la wadaagin sheekadii igu dhacday inaan cidba la wadaagin oon hawshii madax taabashadun galay ayuu baan xasuustuun markaasi baan iska qoray debaalguna waa kan hadii jeer isagaa dee afka gacanta kaa gelinayay what's on your mind buu ku leeyay bade waa ka afka gacanta kaa gelinayay waa bahal afku saa soo kala hayade markaa iskahayd sheeko dee haddii qof caadi ku dhacda laga yaaba inuu caadi tahay laakiin marka qof siyaasi oo kale qof siyaasi kale marka ku dhacda qofka siyaasiga uu ka shaki badan yahay dadka kale marka waa sababtan de askarta ay u kaxaystaan anagu waxba askarnaba kaxaysane marka aniga de qofki kusoo dhici karaa ma jiro dee aniga baktigay kusoo dhici maayaane wallahi anoo dhintay dalka inay baktigay kusoo dhici karane laakiin waa dee faji laakiin faji waa lagu dhigi karaa faji waa lagu dhigi karaa marka faji baan dee u fahmay anigoo marka waan ka dhacay waxaad sheegtay dadkaasi inaanay ayna ahayn dadkii deegaanka dad badani waxay isweydiinayaan dadkaas aan deegaanka ahayn maxay ahaayeen ma dad Itoobiya nooga yimidba ma dad meelo kale ka yimid ma ay imikay naga daa mar haddii soomaalidu had iyo jeer dhinaca qabyaaladu wax ka fahanta waxaan ka baqayaa wixii markiiba qabyaaladu la kacaane inaga daa caqliga dadka inta caqliga yeelanayaan horta waxba waxaa laba sheegsheegay ugu dambeyn Professor Cabdi
علي جامع اهو جاميه روسيا صديت كدلشر كل محط فرينو دريسا ان مدامو ما تابشدي اوركينو وصادمست هورتا روتي ان فرينتو غوريسا وحويان وما هنق الوطن هو جاميه دلشر وحن ما هنق وجيدينيا روتي ادي اد ان waxaan ku dhahdaa aan marna ilaaweynin taageeradii ay noo jeediyeen ay siiyeen dhammaan gobolada runtii anagu wax safariya maana isticmaalay safari maxaad uga jeedaa marka aan hoggaamiye waa dadkan gobolada kale laga gurayo qodobka labaad aan isticmaalayna wax weyn anagu lacagna dadka maana siinay anagu kharashkana haysana aad buu yara hata media oo aad ugu baahnaayeen xoog ma aan saarin waayo muhiim noo mahayn markaan weegnay budgetkayga de warka wal isku warka wal isku ogaanayay galabnimadaba galabnimadaba warka wal isku ogaanayay marka waan diiday inuu dhowr saacadood in warka warkayga dhowr saacadood la soo qadimo inuu lacag badan ku bixino waan iska diiday waxaan ku dhahay runtii laakiin way fiicnaayeen dadku demiryaha iyaga ay u jirtay xoogga inay saaraan ee lacagtan u hayay way fiicnaayeen laakiin waxay isweydiin leh guddiga diiwaangelinta inay ku xisaabtanto mid guddiga diiwaangelinta dhaliil ma jeedinayo waayo garsugaan hay laakiin waynu ognahay in calanku la isku qabsan karo calanku kama taagnayn xafiiskaaga laakiin waxay isweydiin leh maxaa laga yeelayaa ninka ururada saylidda ka dhigtay wallaahi gobollada qaar saylid bay ka dhigteen yaa $10 nagu raacayay yaa $15 nagu raacayay yaa $5 ku soo gala $10 ku soo gala yaa ay dhalinyarada ay baycaad tahay xafiiskay berberay igu soo mareen dhalinyaro maxaada siinaysaa waxaan ku yidhi wax alla waxaan siinaynaa ma jirto omiyadan idinku lacag ma ogoleyn basaan ku yidhi dee lacag way baxaysaa baan ku yidhi iminka gurigan miyaan krediis baxayn gurigan krediis soo lacag maaha baan ku yidhi shidaalkan ku soconaa saanu lacag hayn baan ku yidhi t v-ga caawa warkayga sii deliya miyaanu lacag hayn baan ku yidhi dee lacag way naga baxaysaa laakiin lacagta looguma talagelin qofka saacad meesha istaagaya ama laba saacadood meesha istaagaya dee inkastoo ay bacataho dee ay dhib tahay dee looguma talagelin inkaa lacag la siiyo qofkaa looguma talagelin waayo haddii kale waxaan deysagu shaqaba kuma lahaa waxaa loogu talagalay inay dadku yeeshaan baa loogu talagalay ururada laakiin haddii $10 ama $5 la siiyo macnaheedu waxa weeyaan anigu shaqo kuma lihiy adaa wata weyaan ururkan adigaa wata ururkan weyaan macnaheedu marka macnihii iyo ujeedadii laga lahaa xisbinimada iyo ururnimada meesha way ka baxaysaa marka waan diidnaa anagu inaan ku bixino dadka lacag lacagna maanaan siinayn laakiin lacag bay ku socdeen lacag bay ku socdeen oo dadka siinayeen oy ku baayacayeen oo lagu baayacayay ku iibsanayeen maxaan ku dhahdaa ururada dhaqaalaha haysto o dhani ururada dhaqaalaha haysto o dhani safarina way soo qaadayeen maxaa laga yeelayaa markaa kuwaa buriyey ee jebiyey ujeeddadii dastuurka ka lahaa ma habraaca yar iyo xeerfoodhiin ayuun baynu eegnaa mise dastuurka falsafadda iyo ujeeddadu ka lahaa ururnimada iyo xisbinimada nimankaa burburinaya iyagana maxaa tallaabo laga qaadayaa ayaa ah su-aal weyn oo meesha taalla dibal kuwa dadka lacagta ku baayacayay ee sida saylada ka dhigteed sheegayso ay bulbulshada u soo baxaan maxaa laga filan karayaa waa mufsidiin waxay soo wadaana waa fasaad anagu waxaan ku yidhi dhallinyarada berberey xafiiska berberey igu timi hadalladan ku yidhi waxaa ka mid ahayd markan aan idin siiyo lacag inaan iska joogaabay ahayd baan ku yidhi inaanu iska joognaabay ahayd inaanu ur marka markaa waxaan soo kordhinayaa fasaad iyo waxaan soo kordhinayaa fasaad iyo xumaan baan soo kordhinayaa oo waddankan baabiinaya mise daljirkan jeegtay baan ahay daljir mahiyo dalbiyaan ahay markaa ayaan ku yidhi waxaana fiican markaa inaan hagardaamada dadka ka daayo waxba yaan tarine marka ururada noocaasi waxba yaysu kii qarin
وحبي هذا الكيدي معانين إن إنك سحرتهين هذا أنا وانا ديش هاي أنا وين بدنا وانا صو وانا سو هذا الشقي لما أنتود وانا نسكت دين إن بدونه وح خير كلي لا بس صدح معها وح خير كلي لا بس صدح معها لا بس صدح معها وح خير كلي أنتوا إذا بدني وح خير أي ودك كانوا سوسي ده مركب وايا رجلي ما ضيده أنا كواي رجلي ما ضيده عبد الحان وده كقولي كمان بحين تاني سياسي دم كتري مركا عن كقيمة إيوه ميت خير كبتشرو لا بس صدح أيها اللي جه ليه مركا تسكت ده ده هنا أدمي ده يسا والردن هذا ترتمية الدنيا هنا يهجان كدلكا هدي له هيبة كسي ما باي قبطان بالمحاكاة قصة بحي مركا دينا عكلا هجان كود وحمه هجان ما يقول سوكا دودوي ففهمتها وقلي ما هي لكن ورسوكا دودوي لكن قلت بيرو كلام دوني أنا رأيي إن أنا أقول أنا قلنا أنا وحلك رسالة يا خير لماذا هي سياسة أما أبترسين تي سياسة وأنا قلنا أنا أضيع شدقة وحلو بهاي هاي إن السياسة دا بناك كتشوكان هذا معنى هذا كاسي معنى كوبن نقوله معنى بلارن نقوله أنا مركب سالين هاي معنى هي سكوبن بركه لنا مركب حالة دو عادية هاي أودك عادي هاي أودك هو جان كيسو حاجة سي هاي خلاف شرين ويان مركب لنا هاي سياسة ده يلا كله خسارة لكن ميت بقى كتير تأركتيدا أركتيدا وأركتيد بلارن أركتيدا أنك كهني مبدأ أنا أنك كهني kala saarista siyaasada iyo abtisiinta waxay ka soo maaxataa mabda ballaaran oo anagu sharxayna marka qaar koodna wad maqashay ma aha mid aan ka horreeyo on lay odayaasha dhaqanku waa cidii aasaastay Soomaaliland marka aasaaseen waxay u dhiibeen mutaalimiintii mutaalimiintii siyaasiinta hayd haday ku fail garoobaan marka mutaalimiintii siyaasiinta hawdaayeen baa rujidna مرة دي كوريتشي لكن هذه متعلمين توس خلافان وودنكو خلاف قالوا ومدحوينه كله ومثل لو تاجوا يلي مدحوينه وعفريت هادو اللي بتاع ودي مالية ديد يا ودي عيدنا وده كلها هادو عفريت نقضه وديكتاتر نقضه ودي كلي الله هيا وقضايا شنقة كوية إيه اللي سه مركب قضايا شنقة أنا ما قبض مر والبيني إني كبر حام با خد كإني كوضع بحان موجلي وحلا هالكاس سو تاجنا ده أم بدحوينها يا برلمانك يا جورتدو وحنا هدي وش غير ويان سني لابا هنا إذا كان ماشي سو جلي ونقي قبناه وسويه مرة وحيان وضياش مرة وحيان فكر كي هو فكر بلار ويان يعني أما فكر كدلشر يعني يفهمين فكر جابن قال لنا وضياش مرة والبخد كه كبحان ما هسيلا هدي هو جانكو قالوا عضو الله يسكت وخو الله مرمو أو حبس عوايان أما عفريت نقضوا محنكوا إن محنكوا قفكو ودك اللودي بي عدة بدبادين هي سووا دنكو أضياش هذا كان كويان يعني عرورنا لمودين هذا لذا الله نحن يانسي عرورني ما لا فسره بعدين نويد بنركعي أو فالدا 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 إيه محنكوا فالدا إذا عد الراديو هرجيزة أي قارتي أفجواتي كذقتي كلمة ديدا أما كلمة الدلشير إلا يداه كلا سعيدة أبترسين تجس يا صدى ولا حول ولا قوة إلا بالله وحق أريد بها الباطل يجو حق أريد بها الباطل بعلم عبد الوليد مرك خوارج تقول هذين إن الحكم إلا لله بيقول هذا موت سو خطبة كشرة تبغات من أبو هذا علي موت إن سوى خطبة ذي هي يقول إن الحكم إلى الله بكل حال هاي مركزوني حق أريد بها الباطل مركز دولة نبيذ السومالي لان عدة ضمانة دوا فيوز كوا ليركو مركو كوريغا ليركو كوريغا مركو وقبي لها مركز ليركو وبقرانسا لير حوغ كسو دعو كوريغا هلكو كقبي لها فيوز كاقرحة سومها وبدبادادو كوريغا سومها بدبادادو وحويان أضياش النقا كويان مدحوي مدحوي لها وانو بهنها عيدنا قعليسا ها
awood kasta weyn awood haysta Soomaalida hor u dhameysay warka Soomaalida horka warka hor u dhameysay oo tili wiilka wiilka walaalka lahow walaalkaana wiilka lahow waan u baahanahay awooda madaxweynaha cid naga qabta madaxweynaha diyaar garow waa lagu xisaabtamayaa daawadayaal intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka xogsiida oo martii ugu hoggaamiyaha urur siyaasadeedka daljir professor Cabdi Cali Jaamac anigu xamse xayday idin la socotiina dhinaca kamaradan waxay gala qayb qaatay injineer Cabdiraxmaan Gaaciiro dhamaantiina dhamaantay waxaan ku dhaafayaa sida iyo nabadgelyo intaan ku kulmayno barnaamijkan mid la mid